wasiirka horumarinta biyaha ee Soomaaliland la taliyaha madaxweynaha Soomaaliland ee arrimaha bulshada mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Barbara iyo sidoo kale madax ka socota shirkadda DP World mas'uuliyiinta degmada Barbara iyo sidoo kale keydka hamaha shidaalka xilibaana ka kala socday golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo dadweynaha u tira badan ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo ay wasaaradda biyaha ee Soomaaliland ay kula wareegaysay ila afar ciil biyood oo ay shirkadda DP World ka hirgelisay deegaanka Laaskumare dhinaca koonfureed ee magaalada Barbara waxna munaasabadan oo ka dhacday hotel Diamond ee Barbara ugu horeyn hadal ka soo jeediyay maryaha wakaaladda biyaha ee Barbara Ahmed Aadan Ismaaciil oo ka warramay biyo ballaarinta ay shirkadda DP World ka sameysay magaalada Barbara mashruucan muddo sanad ka horaba la bilaabay mashruucan runtii wuxuu ka kooban yahay afar ciil oo cusub kayd biyood iyo sidoo kale wuxuu ka kooban yahay ilaa 6 kilometer meel u jirta ayaa connection baabkii la soo dhigay maanta runtii waa inoo xiran yihiin biyihii waxaan jecelahay maanta inaannu sii deyno biyihii oo ku sii deyno magaalada Subajay Wafari wakiilka shirkadda DP World ee Barbara oo isna halkaasi ka hadlay sheegay in 4 ciil ay hirgeliyeen ay kaga qayb qaadanayeen dhinaca biyo ballaarinta ee magaalada Barbara isagu xusay in shirkadda DP World ay soo jeeday masaafo dhan ilaa 7 kilometir oo ay ku soo gaarsiinaysay nidaamkii hore ee biyaha Barbara waxuu sidoo kale Subajay halkaasi ka sheegay in shirkadda DP World ay tababartay intii ay joogtay dad ay tiradoodu gaarayso ilaa 2700 oo qof oo reer Soomaaliland waxay sidoo kale u sheegay in la hirgelin doono dekedii cusbayd ee Soomaaliland we will have additional 400 meter of key 25 hectare of yard and 3 new gantry crane and additional yard equipment maryaha dekedaha Soomaaliland Siciid Xasan Cabdullaahi iyo sidoo kale maryaha kaydka hamaha shidaalka ee Barbara Xasan Ambiso iyaguna halkaas ka hadlay ayaa soo dhaweeyay ceelashan cusub ee ay hirgelisay shirkadda DP World marka runtii horumarka weyn soo dhaweeyayna waxa kale oo halkan ku sheegaya maanta haddana mar labaad ku celinaya in dhismaha dekedu uu dhamaan doono 2020-ka shaqaduna way qayb badan tahay marka qaybaheedii hore uu socdaa halkaasuu ilaahay horaha inooga sii wado inayna dib u noqon iyo horaha loo soconayaa weeyaan mas'uul isaguna ka socday shirkadda dhistay ceelashaasi ee Al Ihsaan Training ayaa waxa uu sheegay in shirkadda DP World 4 ciil ay hirgelisay yihiin kuwo biyaha magaalada Barbara wax weyn ka bedeli kara isla markaasina magaalada Barbara ay 60% ay heli doonto biyo ku filan in efficient and effective way and therefore it is also essential that we have to mention that DP World is not only here to develop a Berbera port but also took part the other for infrastructure projects development for our country like water and others and that is why we are here today so it is an opportunity for Berbera town DP World is an opportunity for you in here and we have to take care of them in this way this project is very important for Berbera inhabitants because it will provide when you calculate the water losses and water unaccountable water and the production it produces 26 liters per capita per a day this is a great opportunity very very great opportunity and when you in additional with the previous production this will provide 45 to 50 liter per capita per a day maamulaha hoteelka Diamond ee magaalada Barbara isaguna ku hadlay afka ganacsatada Sheikh Salaban Saciid Cali ayaa soo dhaweeyay DP World iyo ceelashan ay hirgelisay waxa uu sheegay in waqtiga hore aanay biyo heli jirin balse imikayntii ceelashaasi la sameeyay biyuhu si habsamiyo u soo gaaraan magaalada Barbara hoteelkani wuxuu ka fog yahay meelaha biyaha wanaagsan hela imika runtii karti badan iyo dadaal badan oo maareeyaha iyo isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka wuxuu ku jiraa meelaha biyo wanaagsan baan runtii hela xilliyadii qana biyo ma lahayn laakiin DP World waa loo aayay maanta intaas oo kun oo shaqaale oo mushahar fiican qaatay wax waliba way ka soo baxeen mahad ballaaran baan iyada u naqinayo wax qabadka biyaha ay qabateen runtii
xogeyaha fulinta dowladda hoose ee berbere cabdikariim aadan siciid iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka saaxil injineer axmed cismaan xasan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. maanta waxaa noo farxada xagaagii oo nagu soo dhow in biyahaasi naloo soo daynayo oo maanta aanu daahfurkeedii ku jirro oo aanu isleenahay ama ay tahayba inaan maxaan ku idhaahdaayey aan ka bogsan doonno arrintaas inay saa u dhacdo waxaa hormuudka ah ee wasiirka horumarinta iyo maxaan ku idhaahdaa wasaaraddiisa qorshaha uu ku hagayo. waxa aan muhiimadda kalena iyadana aan siinaynaa dp well oon runtii aad iyo aad ugaga mahad celinayno. annaga ka digmahaan runtii culays badan baa naga haystay arrimaha biliyaha, farxad weyn baynoon culaysay iyo culays badanoo naga dhaadhacay. waxaa kaloo halkan inala fadhiya shantii guddi iyo guddoomiyeyaashii shanta xaafadood ee magaalada oo markhaati ka ah mashruucan. runtii xildhibaan maxamed cabdiraxmaan oo ka mid a golaha guurtida ee somaliland, odayaal iyo waxgarad kala duwan iyo ku dhaqan magaalada berbero oo munaasabadda ka soo qayb galay hadalkan ay soo dabamarayaya dhammaantoodba soo dhoweeyey ceelashan cusub ee lagu daray nidaamkii hore ee biyaha magaalada berbere ee hirgelisay shirkadda dp wall, waxaana ay sheegeen inay wax weyn ka tari doonto dhinaca biyo yaraanta ee magaalada berbera. la taliyaha madaxweynaha somaliland ee arrimaha bulshada cabdiwaaxid cabdiqaadir oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ceelashan cusub. wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee somaliland saleebaan cali koore oo gebagabada halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay nidaamkan biyo ballaarinta ee magaalada berbera iyo sida uu ku yimi. rag badani waxaan u malaynayaa inaanay ku dhiiradeen ilin meesha uu ku dhasho mashaariicdii lagu qoray intuu soo transfer gareeyo berbera usoo transfer gareeya inaan rag badani ku dhiiradeen baan u malaynay, laakiin waa ku dhiiraday anugu. xadaa ceel ama afarta ceel maareeyuhu iyo gabararka iyo rag badani waa joogeen ee la qoday wax isku xira iyo in berbera biyaha la keeno midna looguma talagelin. wixii loogu xidhi lahaa ee mashruucan maanta ku baxayna degmooyin kalaa lagu kala marka maxaa berbera loogu qoray? haddii berberi mashruuca lahayd maxaa degmooyinka kale loo siiyey? maxaase afarta ceel loo qoray? waxaan go'aansaday inaan afartii waxa lagu xidhi ceel meel kale lagu qoray aan dib ugu soo celiyo berbera si aad maanta u faraxdaan. mas-uuliyiintan ayaa gabagabadii waxay booqdeen deegaanka laaskumare ee ceelashan cusub ay ka qoday shirkadda dp wall iyagoo soo kormeeray sida ay u socdeen nidaamkaasi iyo weliba sida ay biyuhu u soo gaadhayaan magaalada berbera. waxaana halkaasi warbixina ka siiyey mas-uuliyiinta intii ay socdaalka ku maraayeen maamulka wakaaladda biyaha ee berbera. muhtaar cabdiraxmaan maxamuud, telefishinka qaranka somaliland, berbera.